Soomaali odayaalka soo jeeda gobolada Togdheer, Saaxil iyo Saraar oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda ka dhacay gobolka Saraar iyagoo iska fogaayay inay nabadgelyo darro ka wadaan deegaamada gobolka Saraar waxaana ka jawaabeen hadalka ka soo yaray madax dhaqameed ka hadlay magaalada Burco iyagoona inta ku daray inay diyaar u yihiin cid kasto wax ka tabanaysa inay la xajoodaan aan waxaan u leenahay reer kale yado Aadan Baale iyo reer kale looga Maxamed labada dhexdooda colaada ka dhacday wixii ay ku sii u dhacday baan ka warbixinayaa iyo wixii sababaha lambar 1 nimanka reer Aadan Baale waxay naga dileenin waqti si horeysay oo laga joogo dhowr iyo 10 sano ninkaa isagaa way dhaawaceen dhaawaciisana ma ku nool yahay wixii laga xaqay way noo diideen oo waa noo gardiideen lambar 2 nin bay naga dileen ninka waxa la yiraahdaa Maxamed Aadan Jaama waxay ku direen jiida gobolka Saraar meela kamida ay ku direen waxaanu nirino soo qabto ninkii noo keena waxay yiraahdeen oo dawladda u sheegeen waanu haynaa waana keenayna ninkii markii dambana waxay yiraahdeen nintaayo naag baanan keenin hawsha ayada sidii markii hore u dhacday waa sidaa sidii nagu gardeedeen waa sidaa sidii noo dileen waa sidaa ummaduba way ogtahay gobolka Saraar baa og dawladda og shicibka og islaamka og halka markii dhacday waa kuwii lahaa 20 baa dilay nin waxa dilay in yar oo ay ninkii dhintay dileen ay walaalihiin baa ninka dilay waxaanu leenahay maanta waxaanu haynaa anagu ninkayaga waanu haynaa inankii wax dilay aabihiina waa xilay wixii wax qabashaana waanu ogolahay haday ninkii way hayaan ay keenayaan kaayaga waa keenayna hadii aanay keenayna keni aanu mayno hadday doonayaan xal diyaar baanu nahay xagga nabadgelyada ninka dambe wuxuu maqnaa 18 bilood 18 bilood baa waxaanu baryayna walaalayaal oo dhafan oo ma badbaadina iyaga badbaado waa oo diiday dil baa dhacay dilkaas wuxuu dhacay macnaheedu ninka dhaawacay maanta dhaawacaa oo wax dhami ay qallalan tahay ayaa dhowr iyo 10 sano ka hor iyagu dileen uu dhaawac buu ku kacay ninka waa la xaqay dhowr iyo 6 halaad baa laga xaqay warimaahayna siyaaban dhowr iyo 10 ka sanad baan lahayn nama siinina way diideen haday suldaanta iyo haday caaqiltay waan isla taagnay way diideen inay bixiyaan wax olaada iyo wax ceeba midna kama aan sameyn tan kuwan dambe dilkan dambe dhacay labada iska daba dhacay kore ayaa reerka iyaga ahaa Maxamed Aadan Jaac dirir ayuu ahaa ninkaas waxa dilay dhowr nin baa dishay sida ragii waxaanu warninkii waa ka meel heblo lagu hayay ordo keena aynu xal gaadhni waxay dhawaanu keenayna way israaceen dawladdi iyagu wadayaashoodii way tageen meeshii ninka lagu hayay dabadeedna ninkii ku sii kacayeen halka aan dawladda aanu keenayna waanu keenayna way sii kacayeen muddooyin fara badan bay qaateen oo yiraahdeen muddooyin nasiya mar walba muddooyin nasiya ninkii baanu keenayna may keenin waxaanu leenahay nabadgelyo xun wada shalay halkan laga sheegayay gobolka Saraar laga sheegayay hadii cid wado horta anagu ma wadno waxa wada cidii waday ku dhawaaqday halka kaga dhawaaqday saxaafadda ka sii deysay ayaa nabadgelyo xun wada ayaa nabadgelyo xun wada anagu waxaan leenahay war inuu kala jid qaadano war inuu xisaabtano war inuu xaq siina aanu leenahay ninkii diidan hore loo arag dibna waa loo arki doonaa ninkan dambe aabihii wax xidhin kan dambe wax diyaar anaga reerkayaga wuxuu xidhi aabihii inaan kaliftiisiina waanu haynaa anaga hayna waxaanu haynaa inaanu ku garqaadano kii ka horreeyay la keeno marka kii ka horreeyay la keeno wayna hayaan iyaguna way hayaan saaso kale hayaan waxaan leenahay warlabadaba aynu dhiibno ee kii horreeyay keena baan leenahay nin weyno caaqiday intuu shaashadda istaago inuu been sheego ma waayo wuxuu yiri 20 nin baa la dagaalamay yaa nala dagaalamay ninka dilay ninka la dil marxuunkaasu dhimay ilaahay ha u naxariisto waxa lagu dilay baastoolad baastooladana dee 2 nin ma qaadato 20 daayo waxaan cadeynayaa oo aanu anagu cadeynaynaa oo aan ninka mooyee nin kale xabad riday aanu jirin anagu Cumar Guud hadii la yiraahdo nin baabari la yiri nin buu dilay saacaduhu naga manaa gacantaan ku soo dhignay waa Saleeman Axmed Ismaaciil iminkana waa xidhan yahay dowlad iyo shicibba waa la og yahay wax ka horreeya intaasoo reerkan la dhex maray ma jiro suldaanku maalinta hore aanu meydka aasnay wuu noo yimi waa la tacsiyadeeyey waa ka guddoonay waa wala hadalay wax nu nidee soo qaba suldaan uu ballan qaaday waxba ma soo qaban Mahad Cali Goodir Star TV Burco.